waxaan u arkaynaa kulli guul taariikhi waay oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland madaxweynahana wuxuu iclaamiyay inuu gogosha dhigi doono dib u heshiisiinta oo Soomaaliya oo dhan iskugu imaan lahayd Jubbaland waxay soo martay jid dheer oo qodxo badan maanta Ilaahay wuxuu baday in iyadii loo baxsado oo dadka ay leedahay Soomaalidan wada hadashiinayna saa ogtiin dowladda federaalka waqti badanaa kaga dhumay Jubbaland in maamul ay dhisato laakiin maanta waa guul in la isfahmay oo dagaalkii uu dhammaaday oo dagaalku uu ku haray wax yaroo meediyaha ah oo dadkiina ay isla fadhiyaan intaasna way dhammaan doontaa kolley waana ka qayb qaadan doontaa Jubbaland sidoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan sheegay dib u heshiisiinta Soomaaliya waana meel nabadeed bashir waxaan ku diinaynaa su'aashayna kuwaad waxay tahay sidaad u aragto shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo dareenkaaga bismillaah alxamdulillaah wa sanaa wallaahi wa salaatu salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam magacaygu waa bashir sheekh ibraahim cusmaan waxaan ahay qurbo joogta in soo gaartay oo lagu casuumay caleema saarka maamul goboleedka dowladda cusub ee Jubbaland ee afar sano ee soo socotay ee lagu caleema saaray shalay joo madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ugu horeyn aanu ka faa'iideysanahay jaaniska aad maaragtay TV-ga aad ugu casuunteen aad baa idinku mahadcelinaya idinka iyo dadka daawanaya intaba waa idin mahadcelinaya waxaan kaloo aan rabaa inaan jaaniska uga faa'iideysto Jubbaland runtii shalayto wax rikoor ah oo cajaa'ib ah oo aan ka dhicin runtii dowlad goboleedyadii waddanka ka jiray oo kale bay kulmisay sida aad ku arkayseen waxa ka soo qayb galay dowlad goboleedyadii kale ee waddanka oo dhan madaxweynaha dowladda federaalka waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka waxa ka soo qayb galay oo kale social community-ga oo qaybo badan oo idinku laftiin aad indhaha ku daawanayseen runtii waxay ahayd arrin cajaa'ib ah oo runtii lama filaan ugu noqotay runtii markaan waddanka imiday anigu waxaan ka mid ahaa qurbo joogta aad uga maqnayd waddanka oo waddanka nabadgelyo ah ka baxday laakiin markaa aan imid horumarka iyo waxa ay sameynaysa Kismaayo runtii aad bay ii cajab gelisay aad baan ugu faraxsanahay waxaan taas uga faa'iideysanayaa dhammaan qurbo joogta iyo dadka hadda i dhageysanaya ama muuqeyga yaqaan ama maqalkii inay runtii ka faa'iideystaan arkaan indhahooda wax ku arkaan waxa laga sheegay Jubbaland inaysan ka jirin ay tahay magaalo shaqaynaysa caasumad kubeelgaar ahoo runtii la yiri Jubbaland haday jirto runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay caleema saarkaas jaanis bayna ii ahayd aad baan ugu mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay iyo dadkii nagu casuumay anaga laftigeen waxaan ahayn wufuudii runtii dibada laga casuumaa ka mid aha aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sida u aragtaa shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo oo arinta looga hadlayay ahayd masiixiga iyo xaaladda dalka Soomaaliya inay sida maanta ay tahay ay kasii wanaagsanaato way muuqatay diirada runtii marka shalayto aad dhageysato khudbooyinka madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo kuwa gobolladaba inay ahayd bilow fiican oo Soomaaliya u bilowday dagaalkii ahliga ahaa oo socday inuu dhammaaday ay bilowbatay jaanis ah in laga faa'iideysto waddanka inay maanta u bilaabatay runtii marxalad siyaasadeed oo un laysku haysto xuduudo iyo maanta 2016-ka seebaan runtii maantayto aan u gaarsiinaa waddanka one man one vote marka taa waxaa arkaysaa beddelkeeda saddex sano laba sano ka hor dadka waddanka waxaad ogtihiin inuu ku jiray dagaal aan ahayn midka hadda maanta socdo siyaasadeed marka waxay la tahay diilo waxay muuqataa one man one vote marka laga hadlayo inay tahay hal sano kadib in laga hadlayo maanta in la leeyahay cod iyo nin Soomaali ha ku tartanto iyo arman gaari weynaah si kale oo taa ka duwan arman waxuu qabanaa maanta marka waxaad moodaa Soomaaliya inay hore uga dhaqaaqday meeshii la filayay laba sano ka hor marka waxaa ii muuqata runtii rajo aad u wanaagsan
إنما عادي ما ها وحن أتصنع يادتك يقان رنتي إن الجانس كان كفايديستان يمالان ودنك إنه هذا كو أركان كغيب قاتان ودنك نلوشي سي يصيد يصعد يدو هبين هذا كيسان إن عن مالو البفر إنه عن بقاعدة مشاحينه مركو حيالتها جانس كان يدتك كفايديستان وطاسي عن قرب جوكتو شيقلها وحقاك ولي هل قد نقل السعوتان من قد داونيسان وتلفشين كسومالي كيبول ولو حين كوكو دجدنا سيدة اي او اركان ان شعبك اما سياسيين تا جوغا قدها مقالة كيسمايو شركي ماان تا كفر مي قدها مقالة كيسمايو اي لوغا هدى اي ارمها مامول قبلت كا مامول قبلت دا كتشرا قدها دلك سوماليا خاصة مامول كا بنتلان قل مدوغ كونفور قلبيد ايو جوبلان كاس كارا نحال قلت عان تكار اوزي هنما دقا قلوبتو دي انا تسكو حرنان ما لقار رابا dadka qulubtooda ina soo xir qulubtooda sida soo xir karaan waxay tahay waxaan inaan isaga sheego waa laga yaabaa aniga iyo axmed inaan muxuu ahaa isku buuqno wax ku kala duwanaano aniga iyo cabdiweli cali gaas aniga iyo cabdikariim aniga iyo maxaan ku yiraahdaa sheekh xasan aniga iyo cumar cabdirashiid oo barnaamij jumhuuriyeed iyo qof kastoo ku mas'uula laakiin warkaas iyo waxaan isu qabnay wax isdahideen waa in ay annaga lagu ekaata ama meelii loogu talagalay ku ekaata laakiin inaan inta idaacadda anugu soo istaagno madaxweynaha jamhuuriyadda anu ah aan ilaa madaxweynaha dowladdaasi dowladkaasi waa qaribaya waa saasi saasoo mana yeeli karo sidaas mana ka dhici karo oo waasnaa yidhaahdo sida macquul ma wanaa ku gaari meyno dagaalkiin hadda meeshaasuu kusoo haray meelihii kabadhan waa kasoo dhammaaday maxaa dadka u bixiyaan dagaalka noocaas فرقدر سما فرقدر كان عن دمين أن جوجين فرقدر كان كلمة درر ليرائي كلمة دلال ليرائي كلمة علا ليران قابوس كان عن كسار نبط ولال نمو صاحب تنمو دولة نمو محاكو لها مرح تنمو كلمة لها نوع عاسع عن كل بدلنا هدي أليلا عربا دقي سوماري من كسو أي جوغان أنيو رجاء دي أدفع على إيه موقته وحو ناسنا هي موضة ماشي عن كل مري وطلع قراش عن مكان قرار أمير الإحسان وحان دريم يا فرقة ولا نسوي قلنا ماشي عن أسرعنا عن ويكات عشاك مجر دمين إلى أن نقلنا الحكمة لكم مجر هذه الشلة خلت كي عن فرد عن إيمان عن فرد عن مركرنا دمين ملك الفتح إلى وحكبرنا وأيه أنزوجه بني wixii aan soo aragnay wixii aan soo maqalnay meeshii ay wax looga halaabi jireen oo garanayno inaan ka joogo inaan isqabsan karno inaan isceshan karno hadiiba dooda noocaas ay naga dhexaysana oo inaan isceshan weyna ama isqabsan weyna hadeen carahta waa in Cornel Cismaan Cali Ibrahim in dhagacada waxaad in warbixin kooban naga siisaa ama sidaad aad u aragto in shirarka ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo khaasatan in maamuladii isku yimid in shirkii maanta la rabay inuu furmo oo la isku afgartay in 2016 ka in lagu qarto in wadahadaladii u dhaxeeyay maamul goboleedyada sida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka socdo in madaxweynaha Puntland oo kale in maamulka Galmudug oo kale ee maamulka Koonfur Galbeed oo kale sidoo kale ee maamulka Jubbaland oo kale oo madaxweynaha uu yahay ee Maxamed Ahmed Islaan ee Ahmed Madobe ee runahaantii waxa weey waa markii ugu horeysay intaas oo maamul isugu yimaadaan gudaha magaalada Kismaayo taariikh weyn bayna u tahay maamulka Jubbaland sidaad u aragto iyo waxyaabaha isdhihi karto waxbay ka bedeli karaan walaal waxa weey aad baan u mahadsan tahay arintaas maanta ka dhacday Jubbaland waa arrin farxad badan na gelisay waa arrin taariikhda geli doonta waa arrin Jubbaland dadyow ku abtirsaday iyo Soomaaliba ay maanta aad ugu farxeen waa arrin aad loogu diirsaday markaas leeyahay nimanka maamul goboleeda halkaas isku yimid iyo dowladda dhexe arrintaas 16-ka lagu qaban doono 20-ka bisha aan ku jirno waa arrin aad iyo aad dadweynaha Soomaalida aad u soo dhaweeyeen anagana waa soo dhaweynaynaa maanta buug dahab ah baa u furmay Jubbaland
iyo madaxweynaheeda waan ku mahadsan yahay qaabka doorka weyn uu madaxweynahanaga ka cayaaray arrintan aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadweyne saraakiisha ciidamada jubbaland ama federaalka meesha ka jooga iyo dadweynaha meesha soomaaliyeed ee jubbalandba aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaas walaale. Ma la is oran karaa arrinta tan maanta shirkan albaabada u xirnaay oo haddana la ysku afgartay in 20-ka bisha lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho shir layskaga wada hadlayo arrimaha iyo aayaha dalka Soomaaliya sidii loogu gudbi lahaa 2016-ka oo kale xalka maanta ka jira xaalada dalka Soomaaliya? Muran badan baa dhacay, isqabsi badan baa dhacay, ayada oo laga gudbay oo la malaysayn karin xitaa inuu halkan yimaado madaxweynaha galmudug oo kale oo taariikhdan ay ku jirto inuu yimid, oo maanta shirkii uu dhacay arrimo badan laga wada hadlay, la faaqiday, oo muddo hal saac laba saacadood ay albaabada u xirnaa shirkaasi, oo bacdeenna la sheegay in la ysku afgartay 20-ka bisha dana la tegi doona xamar. Ma la is oran karaa isbeddelka hadda jira waa mid sii socon doona oo la rabo ilaa meeshii loo baahan yahay in la gaaro in loo tigi doono? Insha allahu ilaahay baan ka rajaynaynaa arrintaas inuu ilaahay noo taabageliyo. Aad baan ugu rajo weynahay arrintaas inay hagaagto, sidii loogu talagalay ku dhammaato oo mataqaan shaqadaas ku dhammaato. Saasaan rajaynaynaa, waana ku najaxaynaa, waana soconaysaa insha allahu billahi kariim. Aad aad umahadsan tahay Cornel. Aad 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 umahadsan tahay Cornel Cismaan Cali Ibraahim, dhagacadda loo yaqaano, oo aan ka wareysanaynay sidaabaha uu arko shirarka lagu qabanayo gudaha magaalada Kismaayo oo kaasi ahaa shirarkii wadahadalada u socday maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, maamul goboleedka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale dhankiga waxaa fadhiya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Sheekh Xasan, waxaa warbixin kooban naga siisaa siyaabaha aad u aragto adiga arrinta maanta la yegleelay oo ah in horumar ay u gudubtay ee Jubbaland taariikhna ay u tahay shirki maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waad mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay mikrofoonka. Waxaa kaloo aan salaamayaa mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo u soo dhabar adeegay jidka dheeraa ee soo maray ee Jubbaland, waxyaalihii kala gedisnaa aan ka soo maray Ilaahay mahadi iyo maanta heerka aan taagannahay. Madaxweynaha waa u mahadnaqayaa, muddo badan wuxuu ku celceliyey Soomaaliya. Waxaa weeye hadday Jubbaland israacdo cagaha ayay ku istaagaysaa, maadaama oo Soomaaliya ka geystad aan laga helin iyo jirin. Waxaa arrintaa u arkaa aad i weydiisay maanta maamulada isugu yimid iyo madaxweynaha federaaliga in ay tahay arrin guul ah laguna higsiga 2016-ka lagu gaari karo haddii sidaa la isugu duubnaado. Arte taasan ka qaba ma la is oran karaa midda maanta dhacday oo kale way dhici lahayd oo maadaama ay maamulada ay halkan isugu yimid oo falaaqeynta dheer in la wada heshiiyo oo hal mid la wada noqdo Soomaalidu ay midowdo? Haddii la helo hata koobka waa la gaari lahaa, laakiin wax waliba rabbi xaggiisa ayay ka dhacaan. Maanta waxa ka dhacay Kismaayo baal dahaba ayay taariikhda ka gelaysaa. Waxaan macnaha aan rajaynhayaa haddii sidii la isugu duubnaado 2016-ka doorasha dhici karta, Soomaaliyana sidii loo baahnaa ayay gaarisaa. Anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada kaashaanla sare Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, waxaa aragtay u tahay isku duubnaan. Haddii sida maanta taariikhda ka dhacday Kismaayo caalamkao dhanna u arko la isugu duubnaado, sidaas waxaa lagu gaari karaa 2016-ka. Waxaanan maamulada kale aan ka codsanhayaa in maadaama oo Jubbaland ay ahayd maamulkii u horreeyey oo markii laga reebay Puntland oo laga horreysay qaadatay macnaha maamulka, in lagu daydo af iyo uur aan iskhilaafsanayn lagu wada socdo.
ومرك وجهوري سيس كوجي ما دار ما مل قبلي دي كجيرة جودة هادل كسومالي أو جهوري يوم ما مل كقبلي كسومالي دي بنتلان ما مل كقلب مدو ما مل ككونفور قلبيد أو قامني يوم دحوينها جمهورية دا الصومالية برامشكي قارك ها نوجها ليني سيد وأركان دوينها برامشكا كبحية تلفزيون كصومالي كابل أنت سيانو كسو قبل قبلنا وأنا جواس ليق محمود قبوسده ودي كجسد تبني سي جودها مقالة دا كسمايو.